kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij hadba aynu ku falanqayno waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda guud ee dalka soomaaliya hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku eegnaa adduunkan aynu ku noolnahay waxa ugu waaweyn ee ku soo kordha haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu ku qaadaa dhigaynaa koox diimeed cusub oo ka soo ifbaxday caalamka gaar ahaan dalka soomaaliya masaajidda iyo goobaha cibaadada iyo halka ay dadku isugu yimaadaan iyo weliba warbaahinta bulshadu ay ku xiriiraan dhammaan waxaa qabsaday koox diimeedka cusub dadku waxa ay niyadda ku hayaan kooxihii horay loo soo arkay oo ay dadku qaati ka joogeen oo ay ugu weyn tahay kooxda al-shabaab oo maalin walba dad aad u tiro badan ku dila gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan caasimadda muqdisho markii ay maqleen kooxdan cusub dadka su-aalaha maskaxdooda ku soo dhacay waxaa ugu waaweynaa kooxdan miyay ka sii dari doonaan al-shabaab mise kuwo shabaab la mid ah ayay noqon doonaan dadku waxa ay qaati ka taagan yihiin koox diimeedyada hadba mar magac cusub samaysanaya midba midka kalena uu gaalaysiinayo haddaba kooxdan cusub ee soomaaliya ka soo ifbaxday ayaa waxaa lagu magacaabaa as-saadicuun bilxaq kooxdan waxa ay sheegeen in muddo 40 sano ay qarsoonaayeen maantana la gaaray waqtigii ay dadka u sheegi lahaayeen inay yihiin koox diimeed jirta haddaba sheekadan waxa ay noqon doontaa mid markaa aynu ku qaadaa dhigno culimaaudiinka fikradaha ay ka qabaan innagoo sidoo kalena idinkugu soo gudbin doona barnaamijka kooxdan laftirkeeda qaybta soomaaliya looga dhawaaqay iyo hadalladii ay jeediyeen iyo amiirkooda ugu weyn ee jooga masar oo lagu magacaabo mustafa kamil axmed oo isna baaqiisii jeedinaya oo uu kooxda ku muujinayo inay markii ugu horreysay ay ismuujinayaan haddaba barnaamijka arrimaha xasaasiga ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka waxaa martii ugu ah oo skype-ka ku jira sheekh cismaan macaani oo ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee degan magaalada london barnaamijka waa bandhigga anigana waa nadaara waa tahay daawadayaal mar kale kula wanaagsan barnaamijkeenna gabi ahaantii waxaynu ku eegaynaa sidaan horadii kugu sheegay as-saadicuun bilxaq koox diimeed cusub oo ka soo ifbaxday geyiga soomaaliya iyo guud ahaan dunida islaamka haddaba marka ugu horreysa intaynan barnaamijka gudagelin kooxdan iyo fikradaha ay xambaarsan yihiin iyo waxa ay sheegeen markii ugu horreysay oo ay gudaha soomaaliya kaga dhawaaqeen bal nala dhagaysta si qof walba uu u fahmo waxa ay kooxdani xambaarsan tahay iyo ujeedooyinka ay leedahay undaruu bihi waliyaclamuu annamaa hu bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbih qaala allahu tacaala hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ulu lalbaab walaalayaal halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa ummadaha adduunka oo dhan baaqeennii koowaad kaas oo aan ugu caddaynayno in annagu aan nahay jamaaca ka mida muslimiinta jamaacadaasoo aad ugu murugtay kana walwashay waxa ay arkayso ama ay ka maqlayso hareeraha adduunka gaar ahaan caalamkan nagu hareeraysan oo loo yaqaana dunida muslimka 40-kii sano oo ugu dambaysay laga soo bilaabo 1973-dii waxaanu ahayn kuwa u
kuur gala si qoto dheerna u daraaseeya xaalka ay ku sugan tahay ummaddeennii. Ummaddaas oo ahayd maalin maalmaha ka mid a mid ku nicmaysan ilaahay diintiisa, islaamkoodana ku dhaqangelisa noloshooda qaybaheeda kala duwan. Maantana aan arkayno ummaddaasi caalamkana waa nala arkaahe in ay ku nooshahay xaalad aad looga naxo. Ugu dambayntii, waxaan jecelnahay in aan idiin milicsiino laba arrimood oo muhiima oo si toosana ugu xiran dacwada aan dadka ugu yeerayno. Arrinta koowaad waxa weeye, annagu hadafkayna dhabta ah waa in aan dadka ugu yeerno diintii xaqa ahayd, caalamkoo dhanna aan si cad ugu muujino diintii Ilaahay oo saxda ahayd, taasoo ulajeedadeeda ay tahay annaga marka u horeyso inaan isku xaqiijino Alla dantii oo naga lahaa iyo addoonnimadu noo abuurtay, oona ah inaan Alla subxaanahu wa tacaalaa awooddoo dhan iyo taladoo dhan asiga aan u dhiibanno, dadkoo dhanna aan ka codsanno inay Allahaas kaga raali noqdaan inay isu dhiibaan sharcigiisa u nidaaminaya nolosha qaybaheeda kala duwan. Annagu dooni mayno in maaragtay aan annagu lafteena noqono kuwii xukumayay ama aan ka qayb qaadano kuwa xukunka haysta in kaba noqono. Taasi maba ahaba xisaabteena marna kuma jirto, maxaa yeelay annagu waxaan ka baqaynaa inay acmaasheena buuqto. Oo waxaan baraali ka nahay qof kasta oo kitaabka Ilaahay nagu xukumaya iyo sunnada Nabiga, haddii qofkaasi laga helo sifooyinka looga baahan yahay qofka muslimka ah oo xaakimka ah, qof diinta yaqaana, Alla ka baqaya, caadil ah, ummaddana u naxariisanaya. Haddii la helo, annagu waxaan baraali ku nahay inaan u noqono taageerayaal iyo ciidan. Qofna yuusan u malaynin markaan hadalkaa leenahay in ay wax kale noogu qarsoon yihiin. Arrintaasaa maaha, annagu sideennaba waxaanba ka baqaynaa acmaashayna usaafiyeelidii Alla aan usaafiyeelaynay inay wax kale naga soo dhex galaan, oo waxaan ka baqaynaa adduunyo boor inaan noqono. Haddaan adduunyo boor nahay, jidkan jid aan ahayn baan ku raadi lahayn, Allahna yaqaan waxa quluubta ku jira. Mas'alada labaad oo aan tii hore ka ahmiyad yareen waxa weeye, annagu ma nihin dad argagixisa ah oo dagaal doona, bal diinteenna waxay na fartay dacwada marka ay bilaawga tahay maraaxisheeda hore inaan gacmaha laabanno si loo arko dacwadeenna dhan mid Alla khaalis u ah oo wax kale aan lagu doonaynin. Midda labaadna, si mujtamaca markaa ugu horeysaba dhexdiisa aysan dagaal sokeeya ka dhicin oo dad aan waxba galabsanin ay ku dhintaan. Sidaa markaan leenahay, ma aha inaan meesha ka saarayna jihaadkii Islaamka oo ahaa Ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo, ee waxa weeye amar kastaba waqti buu leeyahay, marxalad kastana xukunkeeda ayay leedahay. Alla nama farin jihaadka ilaa markaan dowlad Islaam helna maahe, siduu rasuulkaba yeelay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ta arrintaana Alla doonidiisa iyo qadarintiisa ayaan u daynaynaa. Alla asagaa waxa adduunka dhacay oo dhan asaa qadara, asaga ayaana diyaargalay kara dhacdooyinkii ama wixii u gogolxaari lahaa dowlad Islaam inay dhalato. Allana amarkiisa oo samada iyo ardada ku maamulo wax ka hor istaagi kara ma jiraan. Annagu sidaas ayaan idiin soo waa tahay daawadayaal.
sida aad daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen kooxda isku magacaabay asaaciduun bilxaqi qaybtooda soomaaliya magaalooyinka muqdisho garowe iyo hargeysa ayay kaga dhawaaqeen iyadoo magaalooyin kalena faracyo ay ku leeyihiin sida baydhabo kismaayo iyo meelo kale oo iyana la sugayo in ay maalmaha soo socda si cad uga sheegi doonaan waxa ay aaminsan yihiin haddaba sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa aragtida iyaguna ay ka qabaan arrintan culimaaudiin waaweyn uu ka mid yahay sheekh umal oo jooga magaalada nairobi iyo sidoo kale waxaan barnaamijka inta uu socdo idinkugu soo gudbin doonaa wadaadka ugu weyn kooxdan oo lagu magacaabay mustafa kaamil axmed oo jooga magaalada qaahira oo isaguna bal ka hadli doona sida xilligan ay ugu soo beegayaan in kooxdoodan ay kaga dhawaaqaan gudaha ayaan usoo noqonayaa istuudiyaha waxaa marti iga oo skype-ka toos ugu jira sheekh caanka ah magaalada london oo la yihaahdo sheekh cismaan macaani oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer london sheekhana assalaamu calaykum ma wanaagsan tahay waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu nadaara waa adiga iyo kooxda hawsha kula wada waad salaaman tihiin iyo t v-ga kalsan asalaamu allaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh macaani shacabka soomaaliyeed khaati billaahi bay ka joogaan wadaadadii magacyada kala duwan la baxayay sidaad ogtahay al-itixaad iyo siday usoo socdeen shabaab bay isu bedeleen shacabkii maalin walba dad badan baa ka dhimanaya maalin kasta koox cusub magax cusub siday u socdeen maanta waxay marayaan yaa idin dhaafiya wadaadadan maalin walba magac cusub la imaanaya marka qoladan cusub shacabku runtii aad bay uga naxeen intii aanu la xiriirnay ama aragtiyada noo soo diray iyagoo muujiyey dareen ka xun al-shabaab inay samayn doonaan kooxdan inay aaminsan yihiin haddaba wadaadadiinan maxaa keenay in qolo walba maalin magac cusub la baxdo alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam arrinka runtii waa mid maaragtay lagu haboogarhayo islaamka magaciisa islaamkana waa ka beri maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaalaa diinta agtiisa taalo waa islaam ina diina cinda allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu baqyan baynahum taa waxa weeye sida ilaahay uu aayadda noogu sheegahay carad darteed iyo naceeb dartii in maaragtay yaa markii la ogaaday xaqa in xaqii la isticmaalo oo laakiin iyadoo markaa lagu mara habaabinahayo islaamka oo ummaddii la nacsiinahayo waxaad arkaysaa jamaacado fara badan waxaan jamaacaadkana asaaskoodii waa todobaatameeyihii awalkoodi weyn awalka todobaatameeyo meeshay ka bilowdeenna waxa weeye waa masr meeshay ka bilowdeenna waa masar marka dadkii baa lagu mara habaabinahaya waxa waa wax siyaasad shaqo ku leh laakiin aan islaam iyo muslim aana shaqo ku lahayn waa islaam waa diinu salaam waa diin nabadeed wey oo maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin qofka muslimka iska daakangaalka ah aan kula dagaalamaynaan diintaadana kaa bixinaynin aan aqalkaagana kaa saaraynin ayaa inaa ku baari noqoto shareecada ku amraysa oo ilaahay na oranaya subxaanahu watacaala laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yakhrujuukum min diyaarikum an tabaruuhum in baari loo noqdo in baari loo noqdo maaha ixsaan maaha in baari loo noqdo diinteenna waa diin salaam weeye ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa in wax jamaaco magac la baxay inay iska ilaaliyaan aysan maaragtay ku fidnoobin waa tahay kooxdan cusub ee iminka ay dadku daawanayeen oo hadlayay soomaaliya af soomaali ku hadlayay oo qof dhallinyaraha uusan runtii ku jirin sida muuqata ragda ah ay u badnaayeen oo ciraystay oo waaweyn oo qaarkood doctora ay haystaan oo dad mutacalimiina ah dadkaasoo kale iyo kooxdan cusub markaad eegto sidee u aragtaa asaadicuun bilxaq subxaan allah bacda 1438 sano oo hijriyadii nebiga laga joogo oo diintani soo gaartay inay maanta muddo 4 sano in la yidhaahdo xaqiiban bannaanka soo dhigeenna waa ayaan darawi
محاذا حقا إلى ما ركتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا الله لصو بحيي ودهذا أدو ديرنا أي ما ركتي أي ما ريسو إن فتن واجرا وما ركتي لغا مارب معي فتنك محايا لإلى باب القرآن كان أبو شيء بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون فتن كاسي كم ديهين ودد فتن كإلهي بارة إيمان كأن وكو حقيقين هايو يا لا استعمال يوي نسأل الله العفو والعافية ماركا ددكا وضياشا إيمانتا وهرمود كمدة أو أهلها إلي مانتا إن نقدام كوي فتنين العين وهو يدب كذا إلا ذا أهدر بوالا سو فتنين إيمان كوالا فتنين غير بني إسرائيل مركو النبي موسى عليه السلام عليه السلام ونصو بحصدي إلهي بدبادي هلاقي فرعون لغب بدبادي موسى سامري سامري واتو ودي فتنين مركو النبي موسى وكتغي وطور سيناء هذه واتو يمارك الدبقي هذا إلهكم وإله موسى فرسي إذا المركة مروى البق والإس فتنين هيا وإيمانك والإسكون امتحان هيا مركة وحا أيان دراءة لأن ما أنت أن الحمد لله رب العالمين لقدت لنا هي أقوانيان كبتك وماركتي ملح ذي ودى وعندنا ما أنت يا الله إمانا يا وأن كوح السب يا ماركتي وأيان دخلي واتاي شيخ معاني لكن عديبو حليلة قلوان وحبي في دمائنا يا وحويهين علمك لأو بيان سوسة أرتينا قلوة سهل إسكتشرو دتكي قالين يا inta badan dadka hadlaya ama culimada culimadan wax ka sheegaysa ama kooxda wax ka sheegaysa iyadoo koox diimeed ay inta badan ku jiraan qaar kood islaah ama ixtisaam akhwaan waxay rabaan ha noqdaan kooxaas ay ku jiraan laakiin qoladan hadlaysa waxay leeyihiin kitaabkii iyo sunnadii ayaan anaguna jecelnahay in dadku ku dhaqmaan intii aan ku dhaqmise way u jeedaan ilaahay baa dhibaatadaas keenaya aayado quraan bay deliishanayaan marka maxaa lagu dhigi karaa dadka kan waa dadka fidnaynaya maxaa kitaabkii sunnadii baan wadanaa bay leeyihiin qolo kasta waxay leedahay kitaabkii sunnadii baan dhaqan gelinaynaa shabaabaa ka mid ah oo leh annagu kitaabkii dhaqankii sunnadii aan dhaqan gelinaynaa marka maxaa qoladan iyagu si gaara farta loogu fiiqayay maalmahan الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم واحد سجار لوجو في قيمة حوي مجا حرب العيان مجا عام بيبدلان ماركت الحمد لله رب العالمين التكفير والهجرة أي أحيان مركا عدد تيب على بدلي أن بدك لنا ومدة وحرنتي الباق هو يرعي إني كتاب هذه السنة برتان وحقيق راعيان ما ايتاي كتابك السنة وحل الراعي ما حركة الراعي مايو الراعي مايو ما عركتاي الشيخ ان ارادسي رأي جيسا بلس وحل الراعي وحوية كتابك السنة نكي بكتابك السنة وحي وفقصا لكن ان حتى امد اي برتان الهي واتلوي فاسألوا هذا الذكر ان كنتم لا تعلمون اذا ما كخفك ما انت خيرك كتلنا هيا يا و walla gaddareey ma haya qowlkiisa iyo ficilkiisa ninka shirka talina hayaana sidoo kale qowlkiisa iyo ficilkiisa ayaa laga garanayaa amalkiisa maanta dadkii sali lahaa maaragtay in dadkan xoolay gowracaan waa maaragtay xaaraan lama cuno oo goobahaasay ta aadeen oo maaragtay xaas iyo caruur inay dadkii lagala wareego waxaasay tibi ay diin يا إسلام بشيغيسة مركا نسأل الله العفو والعافية وحل الله قادل إلى الراعي وكتاب في السنة ومدن كتاب في السنة إني واتا شيخ معاني كوحن وحال قلت إمامي يا هبا للي يعني وحي كمد يهين كوح دي تكفير لبيه جري تكفير دتك أيه قاليان إيه كلية أيام مسلمين إسوها إستا لكن مركي وعي قال لفيري هبا دلك كتشيرو koox walba kooxdii ka hortimaada way gaalaysiisaa ahlusunna shabaabku way gaalaysiinayaan shabaabka wixii iyaga ka soo haro way gaalaysiinayaan koox kasta kooxda kale ninkii iyagu ka taga waxay leedahay waa murtad diintu ka baxay marka qoladan iyaga keligood maxaa hadda dhinacyadii oo dhan ay farta ugu wada fiiqayaan oo haddii aad aragto
كوحدة أهل السنة شباب اعتصام إخوان كل قلنا أي فرت كورة تاجي أو حلين قلنا بدك قال سيسا مركي بنك كلام في يلا لفت الكورة ويس قال سينا يعني بنك قلنا سجوني مع إن كلا ربك يا أول سلية هي أما الشعب كي يبدك أبيرتين كوطان محي ربك يعني الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا نبينا صلى الله عليه وسلم هذه لما مسلم أو متك متك كلك قال قتل ما ما كافر يراده متكودن باكو عدالة هي قال لماذا أو ما ركتي وح سهلا معها لكن مبادئ أي سقق لا أي سقق سعر جيدا إن ما أنت ومدى أي قتل ما ما أنت قال لماذا قاعدس ارتوى أيام دغوي إن إلهي وحول سبحانه وتعالى وبياني الحق وكتاب كيبوك بياني وير ما فرضنا في الكتاب من شيء سنة النبي صلى الله عليه وسلم نوع نوع بعدي إذا المركب مراهبا من سياسة أيام أركا أركا يضع أو وحان كتاب كي سنة الصل كلها إلا عين الله لبحا هيو وباركت اللقوها بوغان هيو تانا نبكى هذا الله ذهي وحان حركاتك جماعاتك أن لا يهي وإلهي وحوير هو سماكم المسلمين نبي إبراهيم عليه السلام مسلم بولغ بلا مسلم بين النهي وحان حركاتك مدعيضا إما ركتي سياسة أو مركة تلس كمركة جوغة لوغة سور جيدو إنتان إسكو مبدأ وكما مغعى لبح ذي وحاس وح ما ركتي أيضا مدعى ورأيان ما شغل كل هاي الإسلام كإي مسلمين وطوما ستا شيخ معاني وكوسو نغنية داولي الهروحة دي كوشة لي إنا إذن سوى بالبن دونو أميركا كوحوان أغسر ريا وحاوتوا مقالة قاهرة وانين أغلش ودك مصر وحايا مصطفى كامل أحمد هذا تاريخ دي سي أوكوبان أي مكبارني تاريخها ميلاها لغبارو وحاسوه اللي مصطفى كامل إن أمدو دوري اللباتن سنة ومعلي كاها جامعة ليرا أم القرى وكتالة ودك سعود عربية كدبنا ومصر كسو لابتاي لحري حبسي قدهيسة وفكردها انكسو قاتي مركي هوري وكتر سنة كوحد ليرا إخوان المسلمين درتي اللو حري أرماها يا سعودي كوحد ما يدا وحالة أساسي كسو بغتواتي سدح دي وحانا لغوبة لما إن أي آموسان أفرتن سنو كدير مركي هغانيه دي آس آسي كوحدن دولد مصر أي دل كوحكمتي إساق أيو أفر قيادياشة أما هغانياشة كوحدن كتر سنة هدبا بل كوحدن قابك إيو إستايلك أي وح أسمين يان وحي مودا إني إسكسي أسمين هدبا وحادا وطن كوح صومالية وصيدن أفر ديدي قف مركا وهلي السجود تاعن يبونا بين عيلة كفريين دت كابدل كورنا لشيعين يهين دت أقولي هلا أو دكتورة أو كان على قاركون وحكت بيا قاركون شركة أي مسؤول كذي سير على داون إنسان بل هذا عن داونه أمير كي أو سنة بين عيلة أي كفريين سدن أو كلا كوحدة أو أبداً يبونا دت أقولي هلا أو كان على إيو بروفيسورة أو وحكت بيا كان عليها بل أميركا وعربي كوها اللي بل حواء عنده يسمو سمو كوها اللي باقي سي وباقي إن كوحدو أفرتن سنة كدب أي قارتي وقتي أي حل لهاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الله تعالى: هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. أيها الناس، أيها العالم أجمع، نعلن الجميع أننا جماعة من المسلمين، أهمها ما تراه وتسمعه في أنحاء العالم وخاصة في عالمنا المحيط بنا.
فلقد ظللنا نراقب ونعاين على مدى الأربعين سنة الماضية وبالتحديد منذ عام 1393 هجرية الموافق لعام 1973 ميلادية، نراقب حال أمتنا التي كانت يوما ما تنعم بدين الله بالإسلام علما وتطبيقا وسلوكا، نراها الآن والعالم من ورائها تعيش في شقاء وتنازع وانحلال أخلاق وظلم وتخلف وفقر وعناء وتبعية لكل ناعق يقودها إلى مزيد من الشقاء والتعاسة. المسألة الأخرى لا تقل أهمية عن المسألة السابقة، وهي أننا لسنا من دعاة عنف وحرب، وإنما أمرنا بكف الأيدي لكي تخلص الدعوة لله وحده، ولكي لا يتحول المجتمع إلى مقتلة يضيع فيها الأبرياء وتزهق فيها الأرواح بغير حق. وليس هذا إسقاطا للجهاد في الإسلام ولا للقتال في سبيل الله، ولكن لكل شيء حين ولكل مرحلة حكمها، والله لم يأمرنا بذلك إلا حين تكون لنا دولة كما كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وتحيد أوليال كاسوحوها أميركا مصطفى كامل أحمد كوحدة الإسكومة العودي السادعون بالحق هل الذي سادان حوضائي كبسو كوبو وحاو شاقي إن أي كوحدة أي تهاي جماعة وكمدا كوحاها إسلامك وحيابها هذا كوكس بينا يهلانا أي كم تهاي دتك مسلم كاي بنيد كله وبدل كود يغو أها دد وناك يو شرف يو عزي كله لانتري إن بينك دنب أي سوها لشيء يسكهر ماديو خلاف لباته فقري إيه الشيس لعان إيسوا فقد لعان أي كانتي إيه إيه مركة استاذان سي مركة ددكا لو بدباري مسلمين تا وحاو شاقي إيه كتبين إسكو حكم كتابك الله إيه سنرا تاسنا أي كانتي إن أي لباته مانتا أي كتران أي أسيبتو وحاينا شايين إن مركن أفرتن سنكدب أي بلابيان إن أي هوشا كل غاقان وحاو شايين إن مركو هوري يغو آني تاير سنين غانك هذالك يبباتو وحكستل وحاليو لكن وحاو شايين وقتي قيدة أي لسوغيان مالينتا أي سمعين دونان جهادك أي أمر رديسة ومركا آني معنين وحاين إن جهادك دينتو فرتي الله درتي إن لا دغالمو إن أي إيه مركا آمي سيهين أو وقتي يا أي مسوي دونان هذا واحد الله باستي أي أكمي داكو إيه وينا أميركاس السادعون بالحق وكذا واقعي قاهرة مصطفى كامل أحمد أي لرادا نكاس واتهي بستوديان وصول لغو الشيخ إسمان معاني شيخ معاني ومغلسي مصطفى كامل أحمد inta badan soomaalidu waxay maqlaan kooxda suuudiga ayay ka timid fikirka ka keentay waa wahaabiya waa salafiya waa kada kooxda masar ayay ka timid islaah akhwaan waxaas maalin walba annaga masar iyo suuudi ayaa fariimaha koox diimeedyadana looga keenaa marka waana aragnay dhibaatada ay koox diimeedyadu keenaan adi sidee u aragtaa sheekh aad maadaama aad tahay nin culimada ka mid a soomaalidana aad ka warqabto sida ay maanta qaati billahi culimadu uga joogaan alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam horta waa runta annaga akhwaanka horta kusoo horreeyey dalka kadibna maaragtay culimadii sacuudiga oo maaragtay wahaabiya la baxday taa asmaa oo maaragtay kooxaha isku
aqoonsadaan. Ama islaamka waa mid keliya, waa tawxiid oo waa aragtay alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rusushiisa la aamino iyo kitaabkii uu soo dejiyey lagu dhaqmo. intaa iyaga waxa weeye shacabka, shacab waa muslim. ama xukaamta xataa kuwa maanta jooga, runtii wax kitaabka ku xukumahaya ayaanba jirin, laakiin waa muslimiin oo maaragtay iyaga laftooda alxamdulilahi rabbil caalamiin. haddiiba uu maaragtay xaakimku aaminsan yahay kitaabka ilaahay in laisku maamulo, laisku xukumo, oo laakiin dastuur iyo dhaqan loo keenay liidu dadka ku maamul, hadda waxa weeye taa iyada ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaaika hum lkaafiruun fa ulaaika hum lbaalimuun fa ulaaika hum lfaasiquun. idan taa lafteeda hadda qofka caqiidadiisa siduu u aaminsanya ayay ku xiranta. nacam, maaragtay xukaanta maaya dastuur iyo dhaqan oo isticmaal u keenay bay haystaan dadkan. marka xarakaadkan warma xukaantii miyay leeyihiin war dadyahow kitaabkii iyo sunnaha ummadda ku hogaamiya, maskale ummaddii bay maaragtay shacabkii bay ilaahay ku rogaalaynaya. horta farqiga horta taaba ayaa meesha ku jiro. haddii xukaantii ay tahayna qolaba qolaa lagu jibinayo. ikhwaanka markay yimaadeen, ikhwaanka hadafkoodu wuxuu ahaa in alxukmu ilaa lilah, ee ummadda in ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisa lagu hogaamiyo. idan waxyaabaha kale ayagu ma aysan faragashan gelin. marka waxaa yimaadeen maaragtay xarakatan wahaabiya oo iyada kala saartay, waxay kala saartay xukunkii iyo haddii ilaahay ku roon yahay iyo diintii, xukunkii iyo diintii. maxaa dhe sida aan wada ognahay ahlu sucuud waxay maaragtay ay qaabilsanaayeen dhinaca siyaasadda, ahlu sheekh ayagana waxay qaabilsan dhinaca diinta. marka dadkaa way maaragtay sidaasay u kala baxsadeen. marka tii ayaa waxaa lagu jibinahayay xarakaadkii. xarakooyinkii makalena marka meesha unbay ka ambaqaadeen. nasal allaha cafu walcaafiya. addiin diinu lwaaxid warabbu lwaaxid. magarat ummaddana maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin in arrinkan lagu mideeyo waxaa raba si salaama nabada. waa tahay sheekh, waa mahadsan tahay. arrinta ugu muhiimsan maanta ka hadlayno waa asaadicuun bilxaq, waxaa la yidhahdaa waa koox dadka kale aan iyaga ka tirsanayn gaalaysiisa. culimo waaweyn ayaa horay u sheegtay kooxdan in ay mustaqbalka samayn doonaan dagaal dadka iyaga aan ka tirsanayn inay dili doonaan, una arkaan dad gaala ah oo ay ku jihaadi doonaan, oo khatar badan Soomaaliya ay u keeni doonaan. waxay sidoo kale culimmadu ay ka digayaan in kooxdan ay u arkaan qofka iyaga ka tirsan mar soo gala ama ka baxa inuu gaal yahay. qofka fikirkooda ee aaminsan ee aan amiirkooda mubaayaco la samaynin inuu gaal yahay fakarka haba aaminsanaado. in dadka xoolaha ay qashaan iyagu aanay waxba ka cunaynin, oo meel gooniya ay degaan oo xoolo gooniya iyagu ay qashaan ama ay markaa wax kale iska cunaan, oo ay u arkaan dadka masaajidda ku jira ee cibaadaysanaya ee salaadaha tukanaya inay yihiin dad gaala ah oo aan diinta si dhaba u haysanin. marka arrintaa ka waran doodaas kulul baa qoladan weerarka lagu qaadayaa. inkastoo iyaguna ay leeyihiin annagu waxaan aaminsannahay ku dhaqanka shareecada, kitaabka iyo sunnada ayaan aaminsannahay, dadka iyaga ayaa munaafiqiin ah, afka waxay ka sheegaan inay muslimiin yihiin, haddana waxaa ka qaalib ah qabiilka iyo quranka ay aaminsan yihiin. marka qofka diinta afku ka sheegtaa iyo inuu ilaahay rumaysan yahay waa afka, laakiin qalbiga wax kale ayaa uga jira. sidaa darteed annagu waxaan u sheegaynaa dadka inay yihiin kuwo haddaysan si dhaba ilaahay uga runsheegin caabudidiisa inay gaala yihiin. doodaa ka waran. alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. zamankii nabiga sala allahu aleyhi wasalam waxaa dhacday usaama ibnu zayd koox maaragtay sariya ah in ay iska hor yimaadeen kuwa gaala ah,
gaalada marka ninkii markaas baadoolaha u ahaa oo isagana maaragtay islaamnimadiisii ay qarsanayd ayaa mubaaraza isla galeen isagiiyo usaame. Markay isla galeen waa tii intuu dhabarka jeediyey uu yidhi laa ilaaha ila allah, asoo laa ilaaha ila allah oranahaya ayuu madaxa ayuu jaray oo dilay. Qarinkii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu yidhi maxaad u samaysay? Wuxuu yidhi wuu ku maaragtay naftiisu ku badbaadinahayay, naftii ayuu ku badbaadinahayay. Markaasaa nabigu yidhi ma qalbigiisii baad jeexday? Marka qoladan oo dadka gaalaynaya oo dadka tukanahaya dadka laa ilaaha ila allah dhahaya maaragtay dhahaya waa munaafiqiin, waa qalbigo maaragtay wax kale kaga jiro, ma qalbigooday daalacdeen awalan oo maaragtay ogaadeen ilan qalbiga waxa ku jiro ilaahunbaa oga maana cid kale ogaan karta ma jiro. Maxaa yeelay naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawalla asaraair, siduu nabigeenna yidhi sala allahu calayhi wasalam, nagu waxaynu xukumaynaa waxa muuqda ee aynu arkayno ama waxa qarsoon. Iskale zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam munaafiqiin badan baa safka hore ku tukanaysay oo dagaalka jihaadka la galaysay oo maaragtay zakada bixinayeen. idan nabigeena sala allahu calayhi wasalam ma uusan laynin, ma amri in la laayo, laakiin liis buu qoray uu yidhi ragga intaa ah hadday geeriyoodaan yaan maaragtay salaad janaaze lagu tukan, wax kale ma oran. Marka hadday maanta ayaga nahjigii nebiga ay qaadahayaan, maxaa u diiday inay maaragtay taa ay qaataan oo dadka inay ayaga inay xukumaan oo niyadoodii ku xukumaan? Yaa niyadana ilaah baa iskale u gaar ah. waxaan filay arrinka yaa inaysan saxsanayn, laakiin wixii ayaga ay doonahayaan waa maadsan tahay sheekhana macaani daawadayaal. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aynu ugu talagalnay bal inaynu kaga ogaano xaqiiqda kooxdiimeedka cusub ee la yidhaahdo asaadicuun bilxaq ee looga dhawaaqay dunida islaamka meelo ka mid a gaar ahaan Soomaaliya. Haddaba culimo waaweyn ayaa ka hadashay kooxdan markii ay ismuujiyeen kadib baaq ay soo saareen culimada magaalada Muqdisho, culimada majmaca, culimada la yidhahdo magaalada Muqdisho ay kasoo saareen iyagoo dadka uga digaya kooxdan inay ku biiraan ama fikradahooda ay qaataan. Culimo kale waaweyn ayaa durbada muxaadarooyin waaweyn ku qabtay masaajid, waxaa ka mid ah Sheekh Umar oo Nairobi masaajid weyn ku qabtay markii arrinta ay soo shaac baxday, muxaadaro uu kooxdan kaga hadlayo iyo khataraha ay leedahay. bal haddaba sheekha aynu dhageysano isagoo masaajidka khudbad ama dadka muxaadaro kooban uga jeedinayay oo asaadicuun bilxaqi ka tirsan, innagoo inta khataraha uu dadka uga digayo iyo waxay kooxdan damacsan yihiin inay sameeyaan mustaqbalka ka hadlaya ayaan idiin soo gudbinaynaa. waana afkaarta inta badan lagu yaqaan dadka lagu sida lagu yaqaan way dadka afkaarta quluugi ku dhaca macna marxaladaasi marka waxay rumaysnaayeen inay tahay marxalo qarsoodi ah oo u dhiganta marxaladii ugu horreysay dacwada nabigu bilaabatay oo marxalo sirriya ah. marxaladaasi markii laga gudbana qaabka iyagu wax u tartiibsadeen waxaa ku xigta marxaladii nabiga la yidhi sallallahu alayhi wasallam fasdac bimaa tu'mar. marka waxay isku qanciyeen marxaladii sirrigeed waynu soo dhaafnay, hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladii fasdac bimaa tu'mar. nebi maxamedo wixii lagu amray bannaanka dhig muuj. sidaas daraaddood magacoodaad ka garanaysaana waxay la baxeen asaadicuuna bilxaq fasdac bimaa tu'mar. marxaladaasaan soo gaadhnay waay marxalo laabanaytay wey مرحلة الإذن بالقتال بالله أمر وينوصو سعطة واتلوامي دون مرحلة الموفى الصحي لها أدقى اللهم وضدك اللهي وحقيك بالله يا مركا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار كو إذن كحيك قال هذا عقب بالله حقيك بالله يا مركا ومريك أن يدروش يوحي هذا يا ماش ما يقالك أقبه ويحيك وأذنه ay kaabilo marxaladaa marka waa la sugaay. laakiin marxaladaa hadda ay soo gaadheen
falsafadoodii edebiyaadkooda marka la fiiriyo waa marxalada fasdac bima tuumar, qaabkaasay marka wax u tartiibsadeen. su-aal waxaa la isweydiin karayaa labada kooxood oo midna ismuujisay oo maxamuud nuur cuhmaan uu hogaamiyo iyo kooxdan isqarisay maxaa u dhexeeya manhajka marka la yidhaahdo xaqiiqa ahaan wax farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin keliya waxay isku faariqa muhimka wuxuu yahay maraaxisha la marayo iyo qaabka loola mucaamaloonayo. qoladaasi maxamuud nuur waxay isku qanciyeen marxalada aan marnaba, marxaladii kufu aydiyakum baan ku jirnaa oo marxaladii dagaalka weli leenooma idmin ayaga laftooda marxalada si maraya, laakiin waxay isku qanciyeen diinta wixii aynu hadda ku dhaqmi karnaa ku dhaqanno, dumarka aan xijaabno, masaajid aynu dhisanno, aynu gooni isu ururinno, mujtamac muslim ah oo mu'min ah aynu gooni u samaysanno, waxaynan ayna qarsanin. qoladaasi sidaas way, qoladana waa ka duwan. marka isqarinta iyo diintii oo dhaqankeedii iyo muuqaalkii wadaadnimo oo laga cararo, muuqaalka wadaadnimo yaa lagugu garanay dadka isaga dhex jira waxaa la yaabna. hadda markay ismuujiyeen ayaa soomaalida kumentiyada ay ka bixinahayaan qaar ka mid a, markaa aqrid wuxuu leeyahay mid baa wuxuu leeyahay waa la yaabe hebelkani aniga macalin buu ii ah intaasoo sano macalin ii ah waxaana kamaba dareemin ba. qolo shirkada waxay leedahay war midkana wax u dhiibanay waan fasilinay lamaba ogeyn, qolo jamciyadda u dhiibteen mid hadduu issheegay oo macnaha la fasiliyey. marka yacni waxa weeyaan isqarintaa inay isqariyaan dadka dhexdiisana ka ugaadhsadaan ayaa iyaga mabda u ah diinta inteedii kalena markay uu dowlad dhalato ha la raadiyo, laakiin marka hore koox yaroo istarbiyaysa waa inuu asaas ku noqdo. sidaasi markii laga tago furuuq fara badan oo u dhaxayso mabda'iya ma jirto, maxaa yeele waxaa ka dhexeeya mabaadida waaweyn aan tilmaami doono inta badan way ka dhexaysaa. saan soo tilmaanay maraaxishaasay marayaan, marxala makiyo siriya ah, marxalada xigto fasdac bima tuumar marxalatu sadci oo hadda ay rumaysayeen inay marayaan, marxalada saddexaad oo ah marxalada dagaalka loo idmi doono oo ay dagaalka bilaabi doonaan, waana marxalada bayaanka sida kutimid uu tilmaamayo bayaanka naska ku yimid u fiirsada. wuxuu yidhi markuu soo tilmaamay inaysan ducaatu cunfin ahayn ururadan dagaalamaya ee wax burburinaya ee wax qarxinaya manhimbay, maxaa yeele annaga waxaana la amray inaan gacmaha laabno, kufu aydiyakum, gacmaha laabaana la amray buu yidhi. markuu soo tilmaamay kadib baa wuxuu yidhi walaysa haada isqaatan liljihaadi fi lislaam walaa lilqitaali fii sabiilillah walaakin kullu shay likulli shayin xiin walikulli marxalatin xukmuhaa wallaahu lam ya'murnaa bidalika ilaa xiina takuunu lanaa dawlatun kama kaana lirasuulillahi sal alay slam. markaan leenahay annagu wax ma qarbudno, waxna ma qarxinno, dadkana ma layno, dhiiggood ma bannaysan sida ururadaasoo kale, taa macnaheedu maaha buu yidhi inaan jihaadkii diidanay, qitaalkii jidka ilaahay lagu dagaalami lahaana inaan inkirino diidanay maaha, laakiin waxa weeyaan shay walba waqti buu leeyahay, marxalad walbana xukunkeeda khaaskay leedahay. allana nama amrin arinta oo inaan dagaalanno jihaadnaa ilaa markii aan dowlad hela mooye sidii nebiguba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. marka maxay sugayaan? yaa inay dowladii u dhalato, kadibna dowladdii madiine oo kale inay dhalato, kadibna dagaalkii la bilaabo. maraaxishaasay marka wax ugu tartiibsan yihin. waxay noogu xigtay inaynu tilmaano sidoo kale afkaarta itijaahaadka noocaasa isku dar, kuwa masar ka bilowday, ka soomaaliya u soo gudbay, labadiisa qayboodee kala jabay, afkaar ahaan maxay rumaysan yihiin? waxay dhadaan dul maro cunsurka asaasiga afkaartoodu waxa weeyaan in ay gaalaysiiyaan waxaan iyaga ahayn, wixii aan iyaga ahayn oon ururka ka tirsanayn oon ku abtirsanin inuu gaal yahay. waxayna ka bilaabeen inay xukaamtiiyo madaxda gaalaysiiyaan, lianna diintii ilaahay waxaan ahayn bay xukumayaan calal itlaaq, iyagoo tafsiil ku sameyn, kadibna inay dadka la xukumayo iyo shacabka gaalaysiiyaan iyagoo leh xukumka gaalnimada ee dowladuhu ku dhaqmayaan iyo qawaaniinta wadciga bay raalli ku yihiin shucuubtu. waan u tegi doonaa naska hadalkiisa bayaanka ku yimi, shucuubtu waxay gaalo ku yihiin, waxay raalli ku noqdeen
أحكامتا إيه قوانينتا وضعيقا إيه دولدو حكومة يان سيدا سي شعوبتو لقالوكو النقضي. طيب محاحقة علماء بيناوات قالوا مين بيبه ويوغنا محيقو قالوا مين لأن دولد قالوا كو إيه شعب كان قالوا بي حكومي واي ويقاليسين واي وواحد مويق أنه هدد قرى الإنسان التكفير بالتسلسل وأنا ماشي أحب الله وأنا أفكارت أنت بدل لغوية قانا ضدك لغوية سيدة لغوية قانا وهي ضدك وطا داوري الكاسيح وها شيخ أمل وكان لغي مسجد كوية لما قال لها نيروبي وضد فربغاني أي كدقي سنين أردت كوصاب سن كو حديمية كأسوب السادعون بالحق waxaa daawadayaal inta aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena aynu maanta gabi ahaantii ku eegayney koox diimeedka cusub ee la yiraahdo asadicuun bilxaqi oo looga dhawaaqay meelo kamid ah caalamka islaamka gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo sida ay culimada kale uga dhiidhiyeen iyo dadka Soomaalida iyo sida ay u arkayaan iyana koox diimeedyadan marba mar mid soo baxaysa oo mid iyaga marka ka horeysay ay gaalaysiinayso barnaamijka waxa ay la qayb galay oo Skype ka toos ugu jiray Sheikh Cismaan Macaani oo ka mid ah culimada London waa soo kale barnaamijka aan idin kugu soo gudbinay macluumaad kala duwan oo aanu ka soo ururinay meelo kala duwan oo ka hadlaya kooxdan cusub ee la yiraahdo Asadicuun Bilxaq daawadayaal barnaamijka intii aynu ku guda jirnay waxaynu isku daynay qaar ka tirsan ragga ku jira ama kooxda Asadicuun Bilxaq inay toos TV ga uga hadlaan balse waa loo suurtagelinaysay qaarkood waxay noo sheegeen inay marar dambe barnaamijyada ka qayb gali doonaan hadaba barnaamijka waxaa ay farsameynayaa Cabdifataax Shir waxaan iyo nadaaraan waan idinla socodsiinayay intaan barnaamijka la meel ku kulmayno meel kasta aad joogtaan waa barnaamijka bandhiga sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.